السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود السودواد ومقال عسب iyo page-keennii tacticada kubadda waa muuqaal khaas ah, waa muuqaal ka duwan muuqaaladii hore aan ka soo wada hadalnay. Lionel Messi waxay ahayd inuu ka baxo kooxda Barcelona sanadkii 2013 ama 2014 ma ahayn in 2021 uu soo gaaro. Sidaas waxa sheegay Golian Blanc oo ah wariyaha ugu wanaagsan ee ka soo warama xaaladaha ka taagan kooxaha Isbaanishka. Runtii waxa laga yaabaa in la yaabtaan Lionel Messi maxay ahayd in 2013 uga tago, laakiin runtii kadib markii aan baaray oo aan ka daba tigay oo yani aan qiimeeyay sababaha keeni karaya in Lionel Messi uga baxo kooxda Barcelona, waxay soo baxday inaan ka sameeyo xalqad dhowr iyo 10 daqiiqo gaari karaysa. waayo xaaladda Lionel Messi iyo Barcelona kaliya ma yahayn qandaraaska la isku fahmi waayay, madaxweynuhu ay isku dhaceen, ciyaartoydu doonayay kooxda ka tegay. intaas aad iyo aad bay uga badan tahay, waxayna soo jiitamaysaa waqti aad iyo aad u dheer. soo dhawaada asxaabay, muuqaalkan oo tafatiran uga hadlayna sababaha keenay in Lionel Messi uu kooxda Barcelona uga tago iyo sababta ay inuu goor ka horeysa uu uga tago. idinkoo mahadsan asxaabay, soo dhawaada. asxaabay, muuqaalkeenu waxaan kaga bilaabaynaa Jose Luis Nunez oo ahaa madaxweyne in badan haystay kooxda Barcelona 1978 ilaa iyo 2000 madaxweyne ka ahaa, madaxweynihii ugu guulaha badnaa taariikhda kooxda Barcelona. wuxuu hogaamiyay 60 tartan ay ku guuleysteen, 30 kamid ay ku guuleystay kooxda kubadda cagta, inta kalena kooxaha sports kala ciyaara ayaa ku guuleystay. Luis Nunez wuxuu madaxweyne guuleystay, laakiin wuxuu ahaa nin dhacdac badan, nin aan tababarayaashu aan jecleen buu ahaa, nin ciyaartoyda aan jecleen buu ahaa, wuxuu ahaa nin muran badan oo dadka oo dhan isku waafaqeen inaan la heshiin karin. sidaa darteed waxa uu ahaa nin jecel inuu awoodiisa ku tuso ama uu ka dhex muuqato kooxda, laakiin tababarayaal badan sidaas iskuma heshiinayaan, ciyaartoyo badan ay isku dhaceen. wuxuu keenay tababaraha Johan Cruyff ayuu keenay oo runtii Barcelona looga jecel yahay ciyaaryahan ahaan iyo tababaraba ilaa iyo maantadaas dadku aad iyo aad ayay u jecel yihiin. laakiin Jose Luis Nunez maadaama uu yahay nin aan la heshiin karin, Johan Cruyff nixtama heshiin. 1996 Johan Cruyff ayaa dalbaday in ciyaartoyo khaas loo keeno, ciyaartoyo gaarana aan loo keenin. laakiin Nunez iyo Johan Cruyff labada fikradood kala duwan. Cruyff wuxuu doonayay inuu tiki-taka iyo total football iyo kubadii caanka ahayd ee Barcelona ku caanka ahayd inuu ciyaaro, laakiin ninkan waa iska nin madaxweynaha, waa iska nin maamulo ah. wuxuu doonayay kooxda in ciyaartoyda ugu caansan, ciyaartoyda ugu wanaagsan, ciyaartoyda yani ka duwan fikrad ahaan haday doonaan ugu keeno. taasna runtii waxay noqotay in lagu kala tago meesha Johan Cruyffna uu kooxda ka baxo. laga yaabaa inaad isweydiiso maxaa Johan Cruyff iyo Luis Nunez ku xiriiriyay Lionel Messi 2020 ka tegay. hadegdegina ayaan ku dhihi lahaa saaxiib, waayo markaas maamulka Barcelona loo qeybaday kala jabeen. qayb loo yaqaano Cruyffista oo taageersan Johan Cruyff iyo qayb loo yaqaano Nunezta oo taageersan madaxweynihii waqtigaas Jose Luis Nunez. Cruyffista waxa hogaaminayay Juan Laporta oo yani taageero weyn u ahaa waqtiga ciyaaryahanka ahaa oo timihiisa si soo furan jiray oo timihiisa yiri si sayno ciyaar jiray marka kubadda aan ciyaar jiray. waxa uu ka xanaaqay in ninkii uu jeclaa tababarkii uu jeclaa ciyaaryahankii uu jeclaa kooxda sida foosha xun looga yeeray. sidaa darteed waxa uu sameeyay koox dhan oo loo yaqaano Elephant Blue ama Marodiga Bluega. marka taas waxay sheegaysaa in ay soo abaabulayaan dad maamula oo meesha ka saaraya Jose Luis Nunez. laakiin Jose Luis Nunez isagoo qudhiisu wuxuu lahaa taageerayaal ama dad wato loo yaqaano Nunezta. waxa ay soo jiidantaba waxay ku guuleystay 2000 inay meesha ay ka saaraan. waxay soo socdo Juan Laporta ayaa noqday madaxweynaha kooxda 2003. Juan Laporta wax maamulkiisa ku jiray laba nin oo loo yaqaano Sandro Rosell iyo Jose Maria Bartomeu. labadan nin waxay ahaayeen madaxweynayaasha kooxda ay noqdeen sanadihii ka dambeeyay, laakiin labadan nin waxay ahaayeen iyagu Nunezta ama rag taageersan Jose Luis Nunez. marka Nunez waa dadka taageersan Nunez, Cruyffistana waa dadka Cruyff taageersan. Laporta Cruyff ayuu doonayay, laakiin Rosell iyo Bartomeu waxay la socdeen Nunez. fikradaha Nunez way aaminsanayeen in kooxda loo keeno ciyaartoyda caanka ah, in kooxda loo keeno ciyaartoyda xariifinta. khasab maaha in kooxda lagu dhiso ciyaartoyda tababaraha fikirkiisa aaminsan, laakiin Johan Cruyff isagoo caanka ma ahayn. Cruyff wuxuu doonayay ciyaartoyo cayman in kooxda lagu saadalo. sidaa darteed Laporta Cruyff ayuu taageersanaa, laakiin labadan nin way la shaqeynayeen, wayna ku hoos jireen. waxa ay kooxda doonayeen inay keenaan Beckham, waxay doonayeen inay keenaan Ronaldinho, waayo Sandro Rosell waxa uu ugu shaqeynayay shirkadda Nike. ciyaartoyda Brazilianka ayuu kooxda Barcelona u keeni jiray. dad badan oo la keenayna isaga ayaa ka mas'uulaha sida Deco kale, xitaa Ito kale. marka Sandro Rosell ayaa sababta ugu weyn u ahaa in Ronaldinho ku soo biiro kooxda. sida wada xasuusanana kooxda Barcelona marka heer wanaagsan ayay gaadhay oo Champions League ay ku guuleystay. Real Madrid ayaa aad iyo aad u garaacday Real Madrid oo haysatay Galacticos, laakiin Sandro Rosell kuma qanacsaneen in waayo ciyaartoyda uu keenay iyo dadkii uu kooxda kusoo kordhiyay abaalkooda waxa qaadanayay Juan Laporta. taana waxa dheereed in ku-xigeenkiisa yani Sandro Rosell saaxiibkii Jose Maria Bartomeu uu go'aan ka gaadhay kooxda basketballka. go'aankaas runtii ma cajabin Juan Laporta. Juan Laportana meel public oo ay dad badan isugu yimaadeen
ayuu ka ceyriyay baa la yidhi wuxuuna kansalay go-aankii uu gaadhay taas runtii aad iyo aad uga cadhaysisay Sandro Rosell oo ah saaxiibka koowaad ee ugu dhow Jose Maria Bartomeu. Mario Bartomeu iyo Sandro Rosell waxay go'aansadeen inay kooxda iskaga tagaan in ay maamulka kooxda ay faraha ka qaadaan oo ay abaabulaan koox kalsoonida kala noqonaysa 2006 kooxda Barcelona ee Champions League ku guuleysatay xagay ka dambeeyay waxay abaabuleen koox yacni maamulka kooxda ayaa dadka qaar baa doonaya inay kala noqdaan kalsoonida Juan Laporta waxay keeneen boqolkiiba 61 bay codadkii keeneen waxaana laga doonayay boqolkiiba 65 kaliya wuxuu ku badbaaday Laporta inuu maqlay taladii Johan Cruyff uu meesha keenay Pep Guardiola oo gabi ahaanba bedelay kooxda Barcelona. Pep Guardiola waqtigii kooxda Barcelona loo wareegay waqti caan ah oo wada garanayno waxa la karaya oo dadka qaar wuxuu yaqaanaan kooxdii ugu wanaagsaneed abid kubadda cagta soo maray ama saddexdii kooxood ugu adkaa sadarteed waxa ay anfacday Juan Laporta oo sii joogay shaqada laakiin in badan uu sii joogin oo 2010kii ayaa shaqada lagala wareegay oo codka laga guuleystay waxaana madaxweynaha kooxda noqday Sandro Rosell marka awoodda wuxuu soo noqotay Iniesta Sandro Rosell iyo Maria Bartomeu hankooda koobaad iyo shaqadooda koobaad waxay ahayd in ay masaxaan wax kasta oo uu qabtay Juan Laporta waxa ugu horeeyay Johan Cruyff oo aan kamid ahaan maamulka kooxda ama xitaa la talinta aan wax shaqo aan ku lahayn Johan Cruyff wuu ogaa in labada nin aanay doonaynin in kooxda uu sii joogo sadarteed talabadii koobaad sidaas ay ahayd Juan Laporta waa taxliga laga wareegay isaguna meesha uu ka baxay waxa soo haray laba qof ayaa kooxda ku haray oo la doonayo in meesha laga saaro Pep Guardiola iyo Lionel Messi waxay dhibaato ku wadeen oo ay aad iyo aad u dhibaateeyeen ama yacni suuqa laga dhaleeceeyay ama ay magacaabeen saxafiyiin caayib Pep Guardiola ugu dambeyntii wuxuu go'aansaday in kooxda iskaga tago 2012kii isagoo sheegay in kooxda ay u baahan tahay tababar cusub laakiin sababta dhabta ah ee ka dambeysay waxa weeye inaanu doonayn inuu la shaqeeyo Sandro Rosell ama Mario Bartomeu Leo Messi ayaa kooxda ku hadhay Leo Messi ruuxantii wuxuu ahaa waqtiga guulistu wuxuu ahaa waqtiga ciyaaryahanka dunida ugu wanaagsan 4 Ballon d'Or ayuu haystay 2012kii may fududeen in kooxda si fudud looga dhaqaajiyo laakiin sabab badan ay adeegsanayeen qaabo badan ay isticmaalayeen waxayna ka fikirayeen meelo dadku yacni aanay si arkeen Sandro Rosell qorshihiisu wuxuu ahaa 2014 marka waxa 2012 uu qabsaday qorshihiisu waxa 2014 inuu Lionel Messi kooxda uu ku sugnaan waayo muxuu qof maxaad weeraysaa ciyaaryahanka kooxda ugu wanaagsan ama ciyaaryahanka dunida ugu wanaagsan maxaad kooxda u dhaafanaysaa sidaas xabay idin sheegay hankooda wuxuu ahaa qorshahoodu in ay masaxaan yacni raad kasta oo lagu xasuusan karayo Juan Laporta Messi waxa weeye wax qabadkii ugu caansanaa Laporta Guardiola Cruyff Laporta iyo Leo Messi saddex kamid meesha ka baxeen Messi ayaa haray Messi ma fududeen inuu kooxda ka tago sidaan sheegay laakiin 2011kii koobka qaaradaha waxa kulmay Santos iyo Barcelona waqtiga Santos wuxuu ciyaarayay Neymar oo uu loo arkay Sandro Rosell loo arkay inuu yahay bedelka saxda Neymar asxaabay lama soo iibsan inuu noqdo saaxiibka Leo Messi laakiin waxa loo soo iibsaday inuu noqdo bedelka Messi inuu kooxda uu hogaamiyo sida uu qoray sid lagu ku qoray The Athletic Report waxa la doonayay Neymar inuu la wareego number 10 waxa la doonayay inuu Neymar noqdo xidiga koowaad waxa la doonayay Neymar inuu noqdo hogaamiyaha kooxda Barcelona 10 sano soo socda laguna xasuusto inuu yahay wax qabadkii Sandro Rosell iyo Jose Maria Bartomeu sidaas miyay dhacday may xitaa waxyaabaha lagu soo iibsaday Neymar akhirka waxay noqotay in shaqada iska casilo Sandro Rosell 2014kii waayo lacagta lagu soo iibsaday ama u diiwaan gashay 80 milyan laakiin lama laab ay ka bixiyeen si ay u soo iibsadaan waayo cilaaqaad ama dad ay la saaxiibahayeen inay xiriidho ayay ku dhameeyeen heshiiska Neymar si liiga laguma dhameeyo weyn arkeenay in badan ay socotay isqabsiga xaaladda Neymar heshiiska Neymar waxa ka sii ahaa kooxdu inaanay si toos ah u soo iibsan kooxdu inaanay si toos ah uga wareegin laakiin ay xitaa shirkadda Nike loo soo maray oo laga wareegay ugu dambeyntii Neymar markuu kooxda u yimi waxa loo sheegay inuu noqon doono xidig kooxda isaga yaabihii baa loo sheegay waxayna kamid ahayd sababihii ugu waaweyn oo Neymar mar qura u doonay inuu kooxda uu ka tago Paris Saint-Germain ku biiro waayo ballamihii loo moofin welina Messi kooxda uu joogay welina Messi baa hogaamiyaha welina Messi baa Ballon d'Or qaadanayay wax kasta oo qabtana Messi ayaa qaadanayay credit-ka taasi may qancin Neymar wuxuuna doontay inuu kooxda uu iskaga tago laakiin Sandro Rosell isagu wuxuu tagay 2014kii oo uu iska casilay markii arinta Neymar lagu soo qabtay ama lagu eedeeyay asxaabay markii halka la marayay Messi 2014kii waxa uu galay sanad kamid sanadihiisii ugu xumaa waajiisa waayo waxa la dabagalaya lagu sameeyay dhanka inuu ka baxsaday cashuuraha taana dad badan ayaa aaminsan in ay tahay waxay bilaabeen Sandro Rosell iyo Bartomeu koobka adduunka ayaa laga guuleystay kooxo badan ayaa la soo xiriiray Gillian Blanc oo aniga wariyay mar dhowaad ay sheegay ayaa soo qoray in kooxda Manchester United 2014kii loo sheegay in Messi la iibinayo markii maamulka ay la xiriireen maamulku muu beenin laakiin Leo Messi ayaan doonayn inuu ku biiro kooxda Manchester United isla sanadka xayaag 2014
Chelsea ayaa soo doontay oo Mourinho iyo Fabregas ayaa si toos ah ula xiriiray Messi markaa Messi uu doonayo inuu Chelsea ku biiro laakiin taageerayaasha ayaa kacay oo sheegay in aanay macquul ahayn in kooxda Messi uu ka tagi karo guud ahaan asxaabay sheekadu markay halka ay mareysay ilaa 2014 la soo gaaray 2015 sano xusno kooxda Barcelona waxay ku guuleysatay saddex taariikhi ah oo Messi uu hogaaminayay isagoo Messi qabtay yani sanadka wax qabad aad iyo aad u mucjisaha goolkii caanka ah Bilbao ka dhaliyay goolkii caanka ah oo Bayern Munich ka dhaliyay yani sidii kooxdu uu kaliya ugu hogaamiyay in ay ku guuleysato saddex aan la ilaaweyn taas runtii waxay sii qoysay ama ay baabiisay dadkii holcin lahaayeen Bartomeu iyo Rosell marka Rosell uu shaqada ka tagay Bartomeu ayaa shaqadiisii sii haysta waxayna ku hungoobeen in ay Lionel Messi ay kooxda ay dhaafiyaan 2015 isla sanadka Messi wuxuu jibiyay rikoorka ciyaaryahanka ugu goolanta badnaa taariikhda Barcelona Kvaratskhelia uu ka dhaliyay laakiin maalintii ku xigtay dad badan ayaa sheegay in loo qeybiyay kaadh ama ay ku codeynayaan su'aalo laga weydiinayay kooxda horumarka kooxda sida loo horumarin karayaa kooxda maxaa laga bedeli karayaa su'aalaha waxaa kamid ahaa kooxdu macquul ma tahay kooxdu inay fasaxdo Lionel Messi boqolkiiba 69 dadku waxay yiraahdeen may macquul ma aha waayo kooxdu waa Messi Messina waa kooxda marka wax soo baxay mid kamid ah maamulka kooxda Barcelona oo la yiraahdo Javier Faus wuxuu yiri macquul ma aha marka Javier Faus wuxuu qaabilsan yahay dhanka dhaqaalaha kooxaha qandaraasyada isaga qaabilsan wuxuu macquul ma aha Messi 10 bilood kastaba in qandaraaska la kordhinayo waliba lacag laba la siinayo taas ma aha wax yani professional Messi abina sida ay joojiyaan laakiin Messi wuxuu ahaa nin aad iyo aad u xun xagga dhaqaalaha aad iyo aad ugu xun waayo 10 bilood kastaba sida uu sheegay Javier Faus wuxuu leeyahay qandaraas wuxuu leeyahay kooxdaas doonaysa kordhinaysan mise waan u tagnaa taas runtii waxay ka cadeysay Javier Faus wuxuu ka cadeysay Messi iyo taageerayaashiisa way ka awood u yihiin Bartomeu sadarteed buu Bartomeu shaqada geeriyay Javier Faus laakiin waxay isku ogaayeen waana wax ay ka raali yihiin in Bartomeu in Messi waxa lagu yiraahdo sadarteed Messi wuxuu ogaaday in hadaladan Javier Faus ka imanaya aanay ahayn hadallo yani isaga ah laakiin hadallo lagu taageersan yahay 2016 Messi wuxuu ramay shirada Oliel la yiraahdo Argentina wuxuuna sheegay in weligiiba uu doonayay inuu ku dhameysto waayihiisa kooxda Barcelona laakiin wax kasta kubadda cagta ka dhici karayaan markaas ayaa la ogaaday in Lionel Messi ay u badan tahay qadaraaskiisa markuu dhamaado inuu kooxda uu ka tagi doono ilaa ay markaana cadaadis badan ayaa saarnaa waxaana cadaadisyada ugu xun ee la saaray wax kamid ah in la soo iibiyay ciyaartooyo positionkiisa ka ciyaara ciyaartooyo kubadiisa oo kala ciyaara si isaga loo tacdiiliyo ama isagu kubadda uu dhaqaajin kari waayo sidii hore laakiin markasta waxa dhacay Messi ayaa guuleysanay ciyaartooyada cusub ay kooxda la qabsan waayay taageerayaashuna waxay ku cadoonayeen maamulka waqtigaas ugu dambeyntii Juan Laporta ayaa ku soo laabtay kooxda oo aad iyo aad u burbursan wuxuu ka tagay koox Champions League u guuleystay wuxuuna u yimi koox 8-2 laga saaray tartanka Champions League Juan Laporta khalad weyn ayuu sameeyay Juan Laporta ilaa imika waa saaxiibka ugu dhow Lionel Messi noqon karaya ama Pep Guardiola laakiin khaladka ugu weyn uu sameeyay waxay markii uu sharaxnaa ayuu sheegay inuu Messi qandaraas ka saxiixi doono inuu Erling Haaland uu keeni doono inuu Pele keeni doono inuu Maradona keeni doono yani wuxuu iska sheegay yani dreams badan mushahta mar riyooyin badan oo aanay macquul ahayn marka la eego xaaladda dhaqaale ee kooxda laakiin waxa dadka qaar waxay sheegayaan inuu isku haleynayay fikradda Super League markay ku biiraan lacag ba si toos ah soo gelisay iyagoo aan hal kubad laadin lacagtaas ayuu doonayay inuu ku maalgeliyo in Messi qandaraas laga saxeexo laakiin ugu dambeyntii waxay dhacay inuu soonahay shirkadda CVC ayaa soo baxday horyaalka La Liga wuxuu ku khasbay in aan loo diiwaangelin Lionel Messi haddii aanay kala dooran yani waxa la soo saaray marka qaanuunkii sheegayay in kooxda laga doonayo 5 sano ee soo socda ciyaartooyada mushaharkooda ma bixin karaysaa halka ay 5 sano la dhaafay ciyaartooyada mushaharkooda ma bixisay in markii la federay 5 sano soo socda ma bixinaysaa ciyaartooyada mushaharkooda waana sabab lagu doonayo in cadaadis lagu saaro in Barcelona iyo Real Madrid aanay ciyaarin Super League sadarteed waxa timid shirkadda CVC oo ka caawinaysa inay Messi ay sii haystaan oo Messi kooxda uu sii joogo laakiin cagsigeeda waxay ka baxayaan Super League laakiin taas uu dooran Laporta wuxuuna yiri Messi iska tago laakiin Super League wana ciyaarana Super League dhaqaale ahaan kooxda wuxuu naga caawinaya inaan dhisno 10 sano socdo kooxda Champions League oo tartan badan ku guuleysata laakiin hadduu Messi sii joogo 2 sano 3 sano kadib uu iscasili karayo waxaana haysanaysaa shirkadda CVC oo 50 sano qandaraas ku kula jeerino sadarteed ayuu Messi kooxda uga tagay go'aamo khaldan oo maamulka ay sameeyeen go'aamo khaldan oo ciyaartooyada ay sameeyeen go'aamo khaldan oo tababarayaasha ay sameeyeen waxaasoo dhan waxay isturful noqotay in kooxda ay qabsadaan Sandro Rosell iyo Jose Maria Bartomeu oo gebi ahaanba baabiyay dhismihii kooxda Barcelona ay ku soo dhisneed 60 sano ka horreeyay ama 50 sano ka horreeyay ee ku dhisneed culture-ka kooxda Barcelona waata asxaabay muuqaalkan maanta intaas uu ku eegyahay waxaan rajeynayaa inaan wax fahansiiyay ama wax ka baxday wixii maanta oo dhan akhriyay aad iyo aad u mahadsantahay asxaabay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh